waxaa degmada Galdhigoob iyo gobolka Kasoocla socda diyaar garow lagu soo dhoweynayo beesha Sacaad, iyadoo degmada Galdhigoob oo ka furmin doona shirki nabadeynta galbeedka gobolka Mudug ee beesha Sacad iyo Leelkate wejigeedii labaad. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan degmada Galdhigoob, iyagoo inooga warbixiyay dareenkooda kaga aadan soo dhoweynta beesha Sacad. Anigoo ah Muuse Saciid Fakiir, waxaan soo dhoweynayaa shirka nabadeynta oo walaalaha iyo boqolkiiba boqol baan soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalnimada iyo nabadda iyo ehelnimada iyo muslimnimada noo korodhay Ilaahayna. Waxaanu ka baryaynaa dadka oo dhan Ilaahay inuu ku beero muslimku meelu joogaba Allaha ku beero. Wanagu waanu curinay, waanu curno, waxaanu curinay in meelaha ka barto oo naloo ka daydo beesha Sacad iyo beesha Leelkase. Nabadda ay soo hooyeen, walaalnimada ay soo hooyeen, ehelnimada ay soo hooyeen, in naloo ka daydo baanu anaguna rabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa akhbar iyo hijaab Ilaahay inuu ka dhigo, ummaddana Ilaahay inuu tuso, baan Ilaahay ka baryaynaa. Anigoo ah Cadmeel Jaamac Xaashi, kuwa nool degmada Galdhigoob, kana mid ah dhalinyarada degmada Galdhigoob, waxaan soo dhoweynaa shirka nabadeedka ka dhacay wejigiisa labaad degmada Galdhigoob ee walaalaha Sacad iyo Leelkase. Waxaan ku soo dhoweynaa gacmo furan iyo barnaamij fiican. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhalinyarada degmada Galdhigoob inaan laga qayb qaato soo dhoweynta walaalahan Sacad si aan uga qayb qaadano nabadda. Magacaygu waa Cabdilkariim Sheekh Nadiir Sheekh Aadan Sheekh Xuseen, waxaan ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Galdhigoob. Waxaan aad u soo dhoweynayaa una bogaadinayaa diyaargarowga ka socda degmada Galdhigoob ee lagu diyaargaroobayo shirka nabadeynta beelaha walaala ee degmada gobolka Mudug wajigiisa labaad ee ka dhici doona degmada Galdhigoob. Runtii anagu dhalinyarada degmada haddaan nahay aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, kuma qaabadiisana aan runtii aad iyo aad aan ugu wadnaa. Waana soo dhoweynaynaa nabaddana Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ka baryaynaa nabadda inuu noo xoojiyo. Anigu Cabdirashiid Maxamed Yuusuf Cabdirashiid Wala Malcood, aad waxaan ugu mahad celinayaa shirki ka dhacay degmada ka dhacay ee kusoo gabagaboobay walaalaha Leelkase iyo Sacad dhexmaray Banjeeraley, ee sida guusha badan oo quruxda badan kusoo gabagaboobay shirkaas. Aad baan uga mahad celinayaa intay ka shaqaysay culummada iyo cuqalada iyo nabadoonnadana. Jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allah ina siiyo. Degmada Galdhigoob waxaa ka jira diyaar garow, loo diyaar garoobaya walaalaheen oo nagu soo aadan maalmaha soo socda inay yimaadaan haddii Ilaahay idmo. Dhalinyarada iyo culummada iyo cuqaasha iyo dowladda dhammaanna diyaar garoob ay ku jiraan, waa shaqaynayaan. Magacaygu waa Maxamuud Sheekh Cabdisahal, joogana degmada Galdhigoob. Galabta insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga oo magaca culummada deegaanka insha allahu tacaala ku matalaya kuna hadlaya, in aan dareenkayga idinla wadaago ku jihaysan shirarka iyo hawlaha socda ee nabadaynta ee deegaamada maxaa ku yidhaahdaa Galmudug iyo Puntland labadaba kasoo jeeda, khaasatan shirkii ka dhacay degmada Bandiiradley. Qaybtiisa labaadna insha allahu tacaala lagu qaban doono degmada Galdhigoob. Waxaan leenahay waan soo dhoweynaynaa, aad baan u taageersannahay, shucuurka iyo qalbigaygu aad buu u kacsan yahay. Waxa weeye beelo walaalo ah oo dhibaato muddo badan ay dhex taallay, oo maantay doonayaa in ay Ilaahay subxaana wa tacaala gafafkii la galay ay uga toobad keenaan, ay dib u gartaan walaalnimadii, ay dib u gartaan nidarisnimadii, ay dib u gartaan wixii dadku wada ahaan jiray, ay dib u midoobaan, ayna u noqdaan fure la taaban karo oo wax weyn ku fadhiya, ay fure u noqdaan nabadda dalka Soomaaliya oo dhan, ugu horreyn Mudug, ugu dambeynna ilaa meel kasta oo ummadda Soomaalida ay degto, ilaa meel kasta oo Islaamku uu dego. Magacaygu waa Maxamuud Colaad Aadan. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa haddaan nahay anoo ku hadlaya magaca bulshada reer Galdhigoob, nabadaynta iyo isdhexgalka bulshada. Walaalaha ina noo imaanaya reer Sacad, reer Galdhigoob gacmo furan ayay kusoo dhoweynayaan. Reer Galdhigoob waxa ay diyaar u yihiin nabad, ayay diyaar u yihiin, waxa ay diyaar u yihiin wada noolaansho, waxa ay diyaar u yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay isdhex marto. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Maxamed Siciid. Runtii boqolkiiba boqol bulshada reer Galdhigoob shirkaas aad buu soo dhoweynaysaa, arrintaas nabadaynta shirkii hore daba socota. Anoo ku hadlayaa magaca bulshada reer Galdhigoob, boqolkiiba boqol dhalinyarada, odayaasha, ganacsatada,
dhammaan qof kastoo reer galdhigooba maantay nabaddaas aad buu soo dhaweynayaa. Markii horreysayna ma ahan oo nabaddu hadda shirka soo socda kii ugu horreeyey ma ahan, waa shirar hore daba socda iyo xaflado hore. Run ahaantii dadku boqolkiiba boqol bay ku qanacsan yihiin, jecel yihiin, colaad waa laga daalay Soomaaliya oo dhan iyo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan inay saasoo kale gacmaha isu qabsadaan, sida walaalaha reer Reelkase iyo walaalaha reer Sacad ay gacmaha isu qabsadeen oo wixii hore u tirtireen oo buug cusub u furteen oo u jecel yihiin inay boqol sano iyo wax ka badan iyo adduunku intuu jiro ay nabaddaas ku socdaan. Ciddii caraqaladku ah iyo ciddii ka naxaysana boqolkiiba boqol waxaan leenahay nabadda raaca, nabadda jeclaysta. Faarax Abshir baa la yidhaahdaa, waxaa ka mid ahay shacabka degmada reer Galdhigoob. Derbiga Ibleysna ku xiray maanta wuu dumay. Tacnimiya gogashaa dhigtan waa ayna deeqeen, adinkuna Galdhigoob daawad oo nala dumaashaad duul kastoo heshiiskeenna nabadda dilaaceen. Waxaan leenahay walaalahay weyo waa soo dhaweynayna, 14 boqolkan ku soo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay. Tani waxay markhaati u tahay sida reer Galdhigoob ay u jecel yihiin nabadda galbeedka gobolka Mudug ee beelaha Leelkasa iyo Sacad. Cabdiqani Fa'aad Fiqi, Cabdiqani Xalliye, degmada Galdhigoob.